ardada fasalka 8aad ee iskuulka Xarameen ee magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale xaflad taas lamida waxay u sameeyeen ardada fasalka 8aad ee iskuulkaasi. Cabdirsaaq Taki ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya. Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu maamuusay isla markaasna lagu sagoontinaya ardayda fasalka 8aad dhamaysatay iskuulka Al Xarameyn ee magaalada Boosaaso. Ardaydani oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho ayaa haatan waxay dhamaysteen waxbarashada heerka dugsiga dhexe, waxaana xafladani loo qabtay ee ka dhacday hoolka Amal Plaza ee magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bahda waxbarashada gobolka Bari, culimaaddiin, waalidiin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ugu horreyn, maamulaha iskuulka Al Xarameyn ee magaalada Boosaaso ayaa xafladaasi daahfuray, waxaana ugu hambalyeeyay ardayda guusha ay ka gaareen waxbarashadooda, sidoo kalena waxa uu ka sheekeeyey iskuulka Al Xarameyn iyo qaybaha kala duwan ee waxbarashada uu bixiyo. Al Xarameyn dugsiga Al Xarameyn Primary and Intermediate School waxaa la aasaasay 2001-dii, waxaana aasaasay maamulkii hore ee iskuulka hayay Cabdalla Sheekh Axmed. Al Xarameyn iskuul waxa uu furan yahay markaa 16 sano ama muddo gaaraysa 15 sano, waxaana ka furan yahay iskuulku meelo kala duwan ku yaalla gobolka, khaasatan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wuxuu kaloo ka furan yahay gobolka Sanaag magaalada Ceergaabo. Labada xarumoodba hadda si toosa u shaqeeya, waana laba xarumood oo waaweyn oo arday fara badan ay dhigato. Sidoo kale iskuulku wuxuu leeyahay qayb kale oo ah qayb machada oo loogu talagalay in lagu kobciyo waxbarashada bulshada inteeda kale, yaryar iyo waaweyn labadaba. Dhinaca kale, Axmed Maxamed oo ka mid ah ardayda ka qalinjabisay fasalka 8aad ee iskuulka Al Xarameyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu iskuulka Al Xarameyn ku amaanay qaybta weyn ee uu ka qaatay kobaca noloshooda. Waxaan halkan mahadcelin aan la soo koobi karin uga soo jeedinayaa maamulka dugsiga oo ah run ahaantii mid markasta nagu dhiirigeliya waxbarashada iyo horumarka. Ma aha mid aan ka sabaynayno, waa wax uu kasbaday, mana iloobi doono insha allah. Waxaan sidoo kale mahadcelin u soo jeedinayaa macalimiinta sharafta leh oo markasta nagula dadaalayay inaan noqono kuwo waxbarta ammaan gaar ahna naga mudan. Cabdulqaadir Maxamed Saleebaan oo isna ka mid ah macalimiintii ardaydan wax soo bartay isla markaasna dadaal ka geliyey ayaa waxa uu ardayda kula wadaagay farxaddiisa tixdan gabayga ah. Hawraarta maasada hada aan ka qaaday hambalyaan ardayahay idin wada hubanaya, waalidkii ku soo haday hawshooday awgood awgaa hambalyaan u dirayaa, macalimiinta agarlii heerkan ku keenana hambalyaan u dirayaa. Waalidkii ku soo habay hawshooday awgaa hambalyaan u dirayaa, macalimiinta hagarlii heerkan ku keenana hambalyaan u dirayaa, aniguna horjooge kuwaagaan ahaaye hambalyaan u dirayaa. Iyadoo mas-uuliyiin badan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ay kasoo qayb galay xafladaasi ay talooyin iyo dardaarano kala duwan siiyeen ardayda, ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii dardaaranka iyo talooyinka siiyey ardayda Mustafa Sheekh Bashiir oo ah maamulka jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso. Waxaan ugu degaynaa ardayda qalin bedelanayso in la arkin asagoo qaad cunaayo, inaan la arkin asagoo magaalada niic ku wada. Dadka arday baabuurta yararka wada waxay u bedelayeen ardayda dugsiyada dhexe ka taga waa tasaruf halkaas ku badaya baabuur yar oo kaxeena war waxba darawa lahaa noqon baabuurna kaxeen. Icdaada ku jirtaa marxalad fiican ku jirtaa, marxaladaada si fiican ugu adko. Dufcadaani ayaa waxay ahayd dufcadii 9aad ee ka qalinjabisay iskuulka Al Xarameyn ee magaalada Boosaaso, waxaana haatan ardaydani ay sugayaan inay ka qayb galaan imtixaanka sentraliska ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland, waxaana wejigooda laga dheehan karay farxad weyn iyo raynrayn. Cabdisaaq Xasan Faarax, TVga SBC, magaalada Boosaaso.